nimco baaruud oo ah gabadh soomaaliyeed oo degan Colombo, Ohio, dalka Mareykanka ayaa 60 caruur oo agoona gaadhsiisay deeq lacageed. Caruurtan oo ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood ayaa loogu talagalay in deeqdaasi lagu ciidsiiyo. Waxayna u soo wakiilatay wariye Samafale Cabdikariin Olol. Deeqdan lacageed oo gaadhaysa $1,500 waxaa kala wareegay mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo mahad celiyay nimco baaruud oo soo dirtay lacagtaasi. Waxayna sheegeen in caruurtan agoonta ah ee ku jirta xaruntan lagaga farxin doono. Halkan saaka waxaanu ku suganahay xarunta agoomaha ee ku taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhinacyadeeda taagan mas-uuliyiintii xarunta agoonta. Waxaan doonaynaa inaan ku wareejino lacag $1,500 oo ay soo dirtay Naciima Baaruud oo joogta Columbus, Ohio. Lacagtan waxay ugu talagashay inay ku ciidaan caruurta agoomaha xaruntan ay gacanta ku hayso. Naciima waxay soo booqatay sanadkii hore ayay gobolka Sool soo booqatay iyadoo xarunta timid, waxayna ballan qaaday inay dadka agoonta ay caawin doonto. Marka haatan waxaan ku wareejinayaa maamulaha xarunta Jaamac nagala wareeg. Bismillaahi raxmaani raxiim waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu kala wareegnay Cabdikariin Olol wariyaha lacag dhan $1,500 oo ay soo dirtay walaashay Naciima Baaruud oo maxay ayay joogta waddanka Mareykanka Columbus, Ohio. Lacagtaas oo loogu talagalay in 60 agoona lagu ciidsiiyo annagoo joogna maanta xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood maalin Jimco ah bisha Rabadaan ay tahay 26. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, Ilaahay baa mahadle, laakiin gabadhaas iyo ciddii la soo ururisay lacagtaas iyo waalidkeedba in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Caruurtana maanta ay ka farxisayna sida ay uga farxisayna Ilaahay uga farxiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu daro. Ilaahay baa agoontaad ka farxisay, si aad uga farxisay Ilaahay kaaga farxiyo. 60 agoon ayaanu maanta halkan ku ciidsiinaynaa oo lacagtan ugu qaybinaynaa. Marka Naciima, waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, adiga iyo ciddii kula soo ururisayba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaakallah. احنا معاك ايدينا تكون في ايدك.